meesha aan hadda degannahay masaajid yar oo ku yaalla oo gaar noo ah masaajidka hotel ka mid ah, maadaama aan koox koobanna iska nahay, yaa waxaan idhi salaadii subax markii la aqimayay naga baktiyay leyrka, waa la baktiyay, dan baa laga dhigay, xogay salaad yar dheerna waa iska tukanay oo xisbi meelahaas. Salaadii markaan ka baxnay, salaadii kolkaan ka galaynay maanaa is arkaynin, mugdi bay ahayd. Salaadii markaan ka baxnay iftiin bay ahayd. Jamaacadii baan la hadlo, waxaan yihi waxaan dhulka aan u baktiyay leerka u baktiyay ma fahanteen, anaa idiin sheegi baan, waxaan nicmadaas uu leyrka uu qariyey maba ogid, masaajidku waad soo galaysaa, leyr kashaafaadkana ku yaal, maba ogid ba habeen goormuu bilowday, wax isbedelka maba arkaysa. Laakiin markaa mugdi bay ahayd, ismaanaan arkaynin, haddana iftiin baan nahay. Iftiinkan xaggee ka yimid? Mugdigii xaggee tegay?